السلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته. هلكنينا وتارتي في داوود كوسو دواده برنامج كيني وحويدين قال كشغنا قضبدا وريه وعلى نديكاين عريده وحا او دورو غادي دغال او سومالان او سو دغاي مرصدا هابدا مغالا خيبيده بربر شيل غاري او صوباي ان راو نافيد او كدحاي دوليد كارغيسا سليمان حقلتوسي او كدواقه ان رصاص لغا ساري دونا سومالان ديغانكا غوجعده او شهويه او كدخودينهسه هوونتا لاسعانود يا سومالان يا غرادد لبانتي او غاري عيلكا غروه وبيغي جوبا او موسكا كوسو جبسداي مغالدا باردهره بلا دمير بوتين او ويلاليس لو دغاي سيدان يا قارادا افريكا ديبد بحياشا فرانسيسكا او دب شري درغدا بليس واشنطن او داركو مرتين لبدا بيو بوف لغو دغو دلكا يوغاندا iyo waliba mareykanka iyo kanada oo isku dhaarsaday inay fanteeyaan doobadka ducdooda ay soo dhigaya qodobadaas iyo qodobo kale oo dheeraad ah ayaan idiinayaa daawada ku soo dhawaada barnaamijkeena adu goolmoon tahay barashada diinta garaadkaaga oo qabatiba quraanka luuqda suuradaha afka carabiga barashada ahadiista rasuulka iyo dhamaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga xarameyn oo ku fududeyn doonta dal iyo dibadba barashada diinta ee nasuuban kala xiriir wixii faafayna aleenada shaashada kaaga muuqda ugu horeyn Saleban Ciise Axmed Kaar Xaglatoosiye oo isaga oo maalin sawaala ka waramayay magaalada Jigjiga ayaa majaasi kaga tiraabay hadalay isugu jira calaacal qartan argaagtan iyo waliba cabatin maruu hanjabay Xaglatoosiye waxa uu sheegay in hadii laga saari waayo meesha la yiraahdo goocada ciidamada gaawdiida ee qalabka sida ee Soomaaliland ay kaga saari doonaan xoog iyo muqoonis markale oo uu calaacalayay wuxuu sheegay Saleban Ciise Xaglatoosiye in aanay dadka reer laascaanood qaadi karayn insaanada culus ee taala aag goocada oo uu ku sifeeyay mid hadii ay weerar ku qaadaan dadka reer laascaanood aanay waxba ka tari doonin hadii ay ciidamada Soomaaliland weerar ku soo yakeeyaan dadka ka ceelaya magaalada laascaanood aanay waxba iska dhicin karaynin maadaama ciidamada Soomaaliland ku gaashaan yihiin hubiya sanad tagle ciidanka go'cada fadhiya fadhiimayo waa hubaal inaan fadhiin ama waa aqli baa imanow garan maayo ilaahay baa ku soo rogi muusa aqli iyo uu labax ama xoog baa lagaga saaraya meesha xasan sheekh maxamuud anagu sida arinta uu address kariyay ama uga hadlay ma jacaylaysan madaxweynaha Soomaaliya dadkani waxa ay Soomaaliland ka tirsanahay dadkii waxa weeyaan xasan baa madaxweynuhu ah ilaa haddana xasan anigu ma arag position uu qaatay ilaa hadda position cad oo xasan sheekh qaatay oo arinkan ka qaatay ma arag wuxuu ku meereysanayaa hal wada hadlo labada dhinac wada hadlaan oo laba dhinac oo istiilaya oo wada hadlaya ma jirin dhinac baa doonaya inuu dad Soomaaliyeed oo adigu madaxweynuhu tahay ku khasbaan qadiyadaani doonin mar kale oo uu cabanayay waxa uu sariirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku sifeeyay nin jilicsan oo aan seedi u dhalaanayn isla markaana dadkiisii lagala hoos baxay Saleban Xaglatoosiye ayaa haddana mar kale oo uu argaagtamayay wuxuu tibaaxay beelaha harti iyo kuwa daaroodba uu ugu gacan haadinayo sidii ay u soo geli lahaayeen dagaalka magaalada Laascaanood waxaan maqlay adna oo had iyo jeer ku doodaa waligeena lama gumaysan inta lagu gumaystaba sida dabeerka lagu rartay oo Sheekh Galka kaga soo qaadisay naxash oo ku keenaysiyeen barbarka kaga soo qaadsay ku keenaysiy sheekh hadii marka xadka laga maarin waayo waxaan idin sheegayaa in ingiriisku intaanu ino iman meesha xadkeen waa aanu sheegan doono taasina waa cadaaladkeeda marka la uu caytamaayay wuxuu sheegay Saleban Xaglatoosiye in beelaha ay door u raran jiray ingiriiska oo ay dul xamaar u ahaayeen isla markaana waxa ay adna aadan sheegtay ee ay jiri weligoo nalaba gumaysan ay tahay been cad oo aan geed la isku soo looyin wuxuu yiri adna aadan hadalkeedu waa been waayo waayadeed annaga ayaa markaanu daraawiish ahayn idoorka ingiriiska horeynay oo ka dhicinay oo xornimada gaarsiinay kamu harina Saleban Xaglatoosiye ayaa mar kale oo uu curaad waday sheegay inuu madaxweyne biix yahay nin madax adag oo kaliye taliya ah oo aan jeclayn inuu tiisa mooyatu kala dhageysto wuxuu sheegay inuu madaxweyne biix yahay nin cuqdad qaba oo yaraantiisii laga adkaan jiray isla markaana ciil qaba sidoo kalena aan waxba iska celin karin iyo waliba nin aan waxba iska dhicin kaasoo aan odayo dhageysan oo wadaad dhageysan oo wabiina dhageysan oo waayeel dhageysan oo wax garad dhageysan oo aan cid kale u dhagtaagin wuxuu sheegay inuu madaxweyne biixi u toogahayo inuu cid walba ka adkaado isla markaana ka guul gaadho cid kasta oo ismaan dhaafaan ugu dambeyntii Xaglatoosiye oo dhawaan la weelin jiray urur yar oo kala dabayshaday laguna magacaabi jiray ururka dadka Soomaaliland ayaa bidiyay inuu madaxweyne biixi yahay nin filay ah oo markii laga adkaaday eedo marmarinaya dowladda Soomaaliya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland kilka shanaad ee Soomaali Galbeed iyo dadka dega gobolada dhexe ee Soomaaliya kuwaasoo uu sheegay madaxweyne biixi inay ka ceelhayaan isla jeerkaasna ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood
ولي القاد نقل سعوتان واتار تي في وحايدونا بشغلي أبارشان تي قلب نموكا دعيا قفريا لا يرادو انترناشنال يقود هم قال دهر قيسر شيل قاري كاسي اوكينا اي اما سوابي هار راوان نفادي بربران تي سيدا لبتي قاري قشيل قيستي ايا كمي ده قاديد قاد كينا مقال دهر قيسا كاسو حيلي قاسي حوار عدو سر ريا كسعونا جي سيدا لشيغي قاري قايا هال كاسي كوچيلي المير انك سواني دخاتير تو حقيقين لمشاد المهاسير حدنا امموغن قبن كيري مدى النفس الانتعي كاسو مركي بارو ربطا لوغو هندابية دنك فيري ايا مقال دهر قيسا arinta yaabka iyo fajaca keentay ayaa ahayd kadib markii uu wadaha gaariga qaadkaasi uu damcay inuu qaadka ku wareejiyo gaari kale oo caleentaasi geeyay meeshii uu kula ordayay kiyo aan marnaba goobtaasi ka qaadin ilmihii yaraa ee uu jiray kaasoo waliba dhaqtarku xilligaasi u jiray wax ka yar 5 talaabo oo kaliya arintaasi ayaa la sheegay inay bulshada iyo goobtaasi ku sugnayd ka diideen wadahi gaarigaasi isla markaana arintaasi ay warkeen mid damir xuma ah oo aan loo dulqaadan karin oo uu sameeyay wadaha baabuurkaasi dhalinyaro arintaasi ka gadooday oo halkaasi ku sugnayd ayaa gabi ahaanba dhamaantood u muuqday kuwa ka dhiidhiyay waxa uu ku kacay wadaha gaariga qaadkaasi waday kaasoo markiisii horena bartamaha magaalada Hargeysa ku soconayay sidii aanay dadku ku dhex noolayn gudaha magaalada Hargeysa dadkii halkaasi ku sugnaa ayaa gabi ahaanba ganafka ku dhuftay kana diiday wadaha gaarigaasi inuu qaadkii uu siday ku wareejiyo gaari kale si qaadkaasi aan uga dib dhicin kolayadii laga sugayay isagoo isla goobtaasi weli u yaalo dhaawac ah ama meydka ilmihii yare uu jiray dhanka kale gaadiidka qaadka ayaa ahaa raawo taagtiisa leh ku haya nabadgelyada iyo badqabka bulshada ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland iyagoo ay bulshada Soomaaliland caleenta lagu fayaamay qaad la yidhi oo aanayaan inuu gabi ahaanba curyaamiyay dhaqaalihii Soomaaliland sidoo kale bulshada reer Soomaaliland ayaa xukuumadda madaxweyne Biixi ku dhaliilayaa inay qolyaha qaadka keenaa dhulka Soomaaliland aanay ka qaadin talaabooyin ay mudan yihiin sidoo kale ay ka gaabsadeen maadaama ay xukuumadii kala dambeeyay ee soo maray Soomaaliland wax talaabaha ka qaadin qolyaha la ordayay caleenta qaadka ee lagu fayaamo kuwaasoo talaabadii ay qaadaan bahdimo iyo haraawe ku gaarsiinaya dalka Soomaaliland iyo dadkiisaba ugu dambeyntii dhacdada shalay ka dhacday ceelka Hargeysa ayaa sidoo kale ka mid noqonaysa dhibaatooyinka soo noqnoqonaya ee ay qolyaha qaadleydu habeen iyo dhalaalba ku waxyeeleeyaan hantida bulshada Soomaaliland sidoo kalena ay qoomo ugu geystaan nolosha dadka reer Soomaaliland wali halkaad nagala socotaan waa TRT iyo wararka ka soo baxaya magaalada Xeebeed Marsada Haabada Berber ayaa sheegay in majaasi ay ka soo degeen hub iyo gaadiid fara badan oo ay Soomaaliland ka soo gadatay wadamada dibadda ee Soomaaliland la jaalka sida la sheegay hubkan ayaa isugu jira iibiya abaal iyo awliba amaah ay Soomaaliland ka heshay wadamo aan la sheegin kuwa yihiin sanadan ciidan ayaa la biniixinayaa inuu kale oo og yahay ama kale meesi ahaa isla markaana isugu jiray kuwa la garanayo iyo kuwa aan sumadab iyo sumad caanood midna lahayn sidoo kalena ay hadda ugu horeysa Soomaaliland waxa kale oo la tibaaxayaa inay hubkaas ka mid ahaayeen kuwa habeenkii wax lagu arko ee nacabka sheega iyo kuwa maalintii wax lagu ugaarsado waxa kale oo la biitinayaa inay Soomaaliland degada magaalada Berbera kala soo degtay gaadiidka gaashaaman ee dagaalka iyo kuwa daboolan oo aad u fara badan waxaa la sheegayaa inuu gaadiidkaasi u badnaa gawaadhida loo yaqaan tiknikada ay ciidamadu adeegsadaan wararka naga soo gaadhaya majaasi ayaa sheegaya inay Soomaaliland gaadiidkan hub iyo waliba sanadan ciidan ku soo iibsatay taanooyin iyo shilimaad aad u fara badan kuwaasoo ay badankooda bixisay isla markaana ay gambooyin faraguudka iyo hadda ku arsan yihiin waxaa la sheegayaa inay Soomaaliland dhammaanba lacagahaasi ka soo saartay dalkeeda oo aanay gabi ahaanba jirin dowlado gaar ah oo arrintaasi ka taabkuleeyay dhanka kale waxaa la sheegayaa inay arrintaasi Soomaaliland u fududeysay kor u kaca dhaqaale ay Soomaaliland ku tallaabsatay tan iyo intii uu wambarka qoomaray madaxweyne Biixi dhanka kale waxaa la sheegayaa inay arrintaasi Soomaaliland u fududeysay kor u kaca dhaqaale ay Soomaaliland ku tallaabsatay teer iyo intii uu wambarka madaxweynenimo la wareegay Muuse Biixi Cabdi kaasoo dhammaanba kor u qaaday ilaha dhaqaalaha dalka sidoo kalena isha xoogga ku saaray dhisidda tayeynta qalabaynta taakulaynta iyo xoojinta ciidamada kala duwan ee Soomaaliland gaar ahaan dhinacyada aqoonta iyo xirfadaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland in la wadi jirayba dowladda Soomaaliland ayaa in dhaweydba ku hawlanayd xoojinta iyo qalabaynta ciidamadeeda kale oo laga taasoo ugu toogahaysa sugidda iyo ilaalinta qeydadka Soomaaliland sidoo kale dowladda Soomaaliland ayaa guyaashu u dambeeyay ku hawlanayd sare u qaadida badinta tayeynta iyo sare u qaadida ciidamadeeda kala duwan gaar ahaan kuwa qalabka sida ay ku sugan qeydadka ay Soomaaliland la wadaagto wadamada dariska la si ay ciidamada Soomaaliland ula tartamaan ciidamada dalalka reerka ugu dambeyntii jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa gukastaa dugsiyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida Soomaaliland arbin iyo waliba tababar ugu sameysa ciidamo hor leh kuwaasoo kor loogu qaadaya aqoontooda iyo qalabka ay adeegsanayaanba
سيكاستبها تيت شمالي لانا يا هادا كنا لونا يسا عيدا ما تيي يعدود بله وان عدو لودين كرين كوا سوسي دبا حلوغا قمي كرو إلا لينتا دالكا شمال لان يدد كدبا وركن اللبان تيري قدو دانا داود حالتك قتك يا انتا ورانا وحانو قدرنا موغين وحويدينو غالكا شيخنا محمد آدن تيري تاليو كلانتي دانبا نابد قليو ينولي كلانتي